مشروع سنانتا وحبرشاد او سدح سنة كهر لغه هرقلية ديگان كرداب يحرياها غحوتيغا اينا هرمود كايده يد داوين دول ترستي يا وحال لغو تلقالي كورو قادستا وحبرشاد هبلها تاوبر كور لغو قاده هي معلمين تا وحكا ديك تسكولة دا ديگان كي يكو غحوتيغا او معلمي هي قدن بي يكسعو دي ديگان كرداب يا وحبر ياشا لغو فهاسين يسير يقاب سيمن وحقو باري لاهايين ويلاشي يقبدها تاوبركو انتو سعودية يا وحي معلمين تو سو بندقين سؤالا لحرير وحبر شدا Because we understand also boys sometimes feel they are neglected. Yeah. And there are some boys who also have the problems. But it seems we are concentrating more on girls. علي الدعالي واسرقال كأوقا بلسان هايد داوين دول ترستي مشروع عن فافاهين ايونا كبحية توبر داي معلمين تسينيان توبر وحا هالكا نوغس عدي ان مدى لبا اسبوعة ايان توبر معلمين ايان سو ودني إلا سديتن معلمين معلمين ايان سو توبرني هادا لبا اسبوع لصور دافي معلمين تاس وحان مشروعنا حي هو سمعنا المشروع عليه رادو مشروع سنان توح برشة ده أما كيب لو يقانو أفرت المعلن أو ما أردت إسكولات كسعته قحطية أفرت المعلن إسكولات كديجان ككسعته أيان ما أردت توبريني مشروع سنان توح برشة ده أيجنا هو مشروع أي مال جلسه UK Aid أما DFID ما أردت واحد لو يقانو مركا وأنا مشروع لو تلاقي لي إنه كر أسوق هذا tayada waxbarashada iskuulaadka iyo maaragtay haadirtaanka gabdhaha iskuulaadka oo kontan lix iskuul ayaan ka howlgalayna in muddo maaragtay 4 sano oo hadda la soo dhaafay aad baan ugu guuleysanay 22 iskuul waxay ahaayeen deegaan 34 iskuulna waxay ahaayeen iskuulaad qaxooti ah marka guul weyn ayaan ka gaarnay mashruucana waa mashruuc had dhamaad ku sii socdo aan rajaynayna inuu dhamaado sanadkan dhamaashadiis ama bishii saddexaad sanadka soo socdo qaar kamid ah barayaashii ka soo qayb galay tobankan ayaa soo dhaweeyay sheegayna inay ku dhaqmi doonaan waxyaabahay barteen okay anay shakhsiyan waxaan ka faa'iiday maadaama iskuulii hadaan ku laabanayno waxa jira had iskuulahan ka soo tagnay gabdhihii walaashii akhir sadii la dhaho xogaa maartay equality waxa la majiraan hadda markii aan maartay training kan aan galno muddo una socon doono markaan iskuul ku laabano waxa la aan horseedayna waxa kamida in ay jirto baahida akhriska xagga gabdhaha in gabar kasta ama wiil kasta uu suubin karo gabdhaha ay suubin karaan haday ka sii faa'iido doonin marka waxa la saarnaa maadaama aan iskuul aan markaan ku laabano aanan maartay aan dhaqan gal doona dulaha mayda tababarka aan waxaan ka faa'iiday waxyaabo zaid muhiim ah waxa kamid ah qaabka macnaha ardayda loo dhaqmo markii class ku jiraan qaasatan sida loo support gareeyo gabdhaha si loo taageero aan aad u fahmay iyo waxyaabo badan iga maqnaa aan ka faa'iideystay tirada gabdhaha ayaa ah mid aalaaba ka hooseysa wiilasha dhinaca tacliinta arrintaas oo lagu sababeeyay marka caruurta waxay iskuulaadka oo tagen inta badan dadka noodistan waa iska reer guura ama abaara iyo waxba jiraan marka arrimahaas ay u badan tahay inta badan inta iskuulka ooga tagaan ama ma aragtay macallimiin la'aan ama ma aragtay fasalo iskuulaadka oo fasalo quman aan lahayn marka arrimahaas waa arrimo aan aad u fiirnayn oo ma aragtay aan kala kaashan doono county government-ka ma aragtay hay'adda UNICEF si ma aragtay iskuulaadkaas wax fiican looga qabto si caruurta ma aragtay u dareemaan in iskuulka si fiican ay ugu nagaadaan oo ma aragtay waxbarasho fiican ay uga helaan arrimo ku saleysan dhaqanka iyo reer guuraanimada ayaa qayb ka ah in ubadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid ah gaar ahaan hablaha aysan tagin goobaha tacliinta waalidka iyo cid kasta oo khuseysa ayaa loogu baaqay inay ubadkooda si siman wax u baraan isla markaana aysan ugu kala eexan tacliinta wiil iyo gabadh محمد بارود حسين STN دداب